iyadoo Soomaaliland madax banaanideeda dib ula soo noqotay sanadkii 1919 ayaa madax banaanadaasi waxay ahayd mid hore ay u heshay sanadkii 1960 kadib 8 sanadood oo ay Soomaaliland ku hoostatay gumeysigii reer yurub. Gumeysigaas oo bilaabmay markii ninka cadi uu ka soo degay qaaradda Afrika kadibna isku xeeray oo qabsaday. 1888 ayaa ahayd markii dadka Soomaalidu ay u kala sameysmeen 5 qaybood iyadoo kala qaybintoodaasi sal looga dhigay deegaankii iyo dhaqan wadaagii ay qayb waliba lahayd. Sidoo kalena ay ahayd qorshe ay gumeystayaashi reer yurub ku kala qaybsadeen deegaano markii horeba aanay ka jirin dowlad ka dhexaysa, hase yeeshee meelaha qaarkood ay ku sugnaayeen wakiilo matalayay dowladdii Cusmaaniyiinta ee xarunteedu ahayd dalka Turkiga. Xilliga waxaa aasaasmay dowladda ilaa maanta jirta ee Soomaaliland oo sidatay magaca dhulkii Soomaalida ee Ingiriisku xukumay. British Somaliland. British Somaliland. Xukunkaas oo sii socday ilaa iyo markii ay xorriyadeeda qaatay 26 Juun ee sanadkii Afrika, iyadoo ummadda Soomaaliland ay soo martay halgan hubaysan iyo mid siyaasadeed oo ay muddo dheer ku doonayeen inay iska tuuraan heeryadii gumeystaha, dhankeedana ay dowladda Britain ku adkaysan jirtay in joogitaankeeda Soomaaliland iyo gacan ku haynteedu ay muhiim u tahay beesha caalamka, isla markaana ay halkaa u isticmaasho saldhig ay ku hakinaysay ganacsigii saddex geesoodka ahaa ee dadka madow ee xilligaas iyo sidoo kale ilaalinta ammaanka marinka Baabalmandab oo isku xidha badaha saddexda ee gobolka, marinkaasoo ay Britain dacalka kalena ka fadhiday oo ay xukumaysay magaalada Cadan iyo guud ahaanba koonfurta dalka Yemen. ciidamada Ingiriisku waxay gudaha Soomaaliland kala kulmeen dagaal, kaasoo deegaanada bariga Soomaaliland ku dhex maray ciidankii daraawiishta iyo militarigii boqortooyada Ingiriiska. 1913 ciidamadii Kamal Koorka Ingiriisku watay waxaa lagu jabiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Dulmadoobe ee degmada Kirid ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo labada dhinac ay iskaga hor yimaadeen dagaalo kale oo ay ka mid ahaayeen dagaalkii Fardidin, Gumburo, Daratoole iyo Jidbaal. hase yeeshee waxaa iyana jiray dagaalo dhex maray daraawiishta iyo qaybo ka mid ah beelihii reer guuraaga ee Soomaaliland. Kadib muddo 20 sano oo dulaamo iyo dagaalo kulul dhex mareen dowladdii Ingiriiska iyo ciidamadii daraawiishta, ayaa sanadkii 1919 ciidamadii Ingiriisku ay dusha sare ka taageerayaan ciidanka cirka ee boqortooyadu Royal Air Force oo adeegsanayay diyaarado dagaal ay dusha sare ka duqeeyeen xaruntii daraawiishta ee degmada Taleex. Weerarkaasi oo sababay inuu dhaco maamulkii dhisnaa ee daraawiishta, hoggaankii sare uu ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna uu u tallaabo dhinaca gobolkii loodhan jiray Soomaali Galbeed, halkaana uu kusoo gebagabeebo halgankii daraawiishta waday, inkastoo halgankaasi uu ka tegey rabitaan xornimo doon ah oo ku dhex beermay bulshadii xilligaa jirtay. Sidoo kalena weeraradii ciidanka cirka ee Britain ku qaadayeen xaruntii Taleex waxaa ku nafwaayey boqolaal qof oo dumar iyo caruur u badnaa oo ku sugnaa xaruntaas. Xilligaa wixii ka dambeeyey boqortooyada Ingiriisku waxay sii waday joogitaankeedii Soomaaliland intii u dhexaysay sannadihii 1922 ilaa 1930-kiina. Waxaa fashilmay qorshayaal ay boqortooyadu ku doonaysay inay dib u dejin kaga sameyso deegaanadii dagaaladu aafeeyey ee bariga Soomaaliland, halkaasoo lagu tala jiray in laga aasaaso dugsiyo waxbarasho islamarkaana lagu hagaajiyo hanaanka xoolo daaqsimeedka iyadoo loo xidhi lahaa seerayaasha loona qodi lahaa dhaamam biyo qabatimeed. Fulila-aanta qorshayaashan waxaa lagu macneeyey mid ku timid dadkii deegaanada oo aan xilligaa u bislayn waxuuna qabsi dhex mara dowladda Ingiriiska. Bishii August 1944 waxaa bilaabmay duulaankii ay gumeysigii Talyaanigu ku doonayeen inay ku wada qabsadaan gobolka Geeska Afrika oo ay qayb ka ahayd Soomaaliland, taasoo ahayd guushii keliya ahayd ee Talyaanigu ka gaadheen dagaalkoodii ay ciidamadu ka galeen meelo ka baxsan qaaradda Yurub, kuwaasoo ay kaga horjeedeen xulafadii Allied Powers-ka intii uu socday dagaalkii labaad ee dunidu. Ka hor intii aanay ciidamadii Talyaanigu qabsan Soomaaliland, waxay difaacda kala kulmeen dalka Itoobiya oo muddo 8 sano ah oo Talyaanigu la dagaalamay. 1935-kii madaxweynihii dalka Talyaaniga Benito Mussolini waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadiisu gudaha u galeen dalka Itoobiya. Arriverà al benessere alla
potenza e alla gloria. Black men, the bugle call, come on, come all the drums that din and the bugle call, come on, come on, don't mind what the telling me say, let us march in battle array, and put the gun in our hand and defend the Ethiopian war, declare. At the League of Nations in Geneva, magaalada Geneva oo xarun u ah ururkii ummadaha ama League of Nations oo ah urur ku jira kaalinta ay maanta ku jirto qaramada midoobay ayaa xilliga dhigaha u raaciyay hadalladii qirada lahaa ee uu boqor xil salaasi ka jeediyay kulan sanadeedkii golahaasi ee sanadkii 1935 isagoo boqor ku sheegay inay dalalka waaweyn ee caalamka ay wajiga gabax ku tahay gardarrada qaawan ee Talyaanigu ku hayo dalkiisa isla markaana ay Itoobiya u loogay diktaatoorkii Mussolini. His Majesty Negus Haile Selassie, I call upon the first delegate of Ethiopia. Ria Gadamari Haile Selassie, Ethiopia Negus Anagust. difaaciya Itoobiyaanku kaga hortageen gumaystiga Talyaaniga waxa uu noqday mid xilliga helay taageero shacbiyeed oo ballaaran oo ka imanaysay guud ahaan bulshada caalamka gaar ahaan dadkii madowba ee daafaca caalamka ku kala noola kuwaas oo meel kasta ka oogay banaanbaxyo ay kaga horjeedeen duulaankii Talyaanigu ka waday gudaha Itoobiya. Dalka Maraykanka waxaa safaf dhaadheer geli jiray dhalinyaro voluntary oo Maraykanka madowa kuwaasoo doonaya inay ka soo dagaalamaan dalka Itoobiya naftoodana u huraan dhulkooda hooyo ee Afrika iyo boqorkooda Haile Selassie. waxaana magaalada New York laga furay xarun weyn oo lagu magacaabi jiray Ethiopian World Federation taasoo qaabilsanayd isku dubaridka taageerooyinka loo fidanayo dalka Ethiopia. Waa kan Mr. Hilma oo inooga warramaya shaqadii xafiiskaasi. Black American rallied towards the cause and black Jamaicans rallied. Maraykanka madow ee isu taagay wax ka qabashadii arrinka ka socotay Ethiopia iyo sidoo kale dad ka yimid waddanka Jamaica ayaa lahaa aasaaskii ururkaasi oo xaruntiisa laga furay magaalada New York. dadkaasi waxay ulmeyn jireen lacag, dawooyin dhab iyo wax kastoo ay heli karayeen waxayna u diri jireen boqorkii Haile Selassie. Dhanka qaaradda Latin America waxaa guri walba laga dareemayay qiirada ay dadku u hayaan dalka Itoobiya halkaasoo ay dagaalyahanno Itoobiyaana oo murqmaalihi dagaal difaacu nafsi ah ay ula badheere mid ka mid ah quwadihii xilligaa ugu awoodda weynaa dunida oo ah dalka Talyaaniga. tusaale ahaan dalka Jamaica beeraleyda waddankaasi waxay soo ururin jireen geedka qasabka ee sonkorta laga shiilo kaasoo ay taageer ahaan ugu soo diri jireen dhanka Itoobiya. inkastoo haddaba ay Talyaanigu deegaanada qaarkood qabsadeen xilliga haddana xoogagii waddaniyiinta ee Itoobiyaanku waxay jibiyeen ciidankii Talyaaniga. ugu dambeyntiina Talyaaniga waxaa lagu qasbay inuu dib uga baxo dalka Itoobiya jabkii halkaa ka gaadhay Mussolini ayaa markii dambe qayb ka qaatay in Talyaaniga iyo xulafadiisii Axis Powersku ay sidoo kale ku jabaan dagaal weynihii labaad ee dunida. xilligaa wixii ka dambeeyey ciidamada Talyaanigu waxay bilaabeen olole military oo ay ku doonayeen inay ku soo ceshadaan moralkii ciidankooda kuna ilaawaan guuldaradii ay kala kulmeen dalka Itoobiya. waxaana Talyaanigu sanadkii 1940 qabsaday dalka Soomaaliland iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka. The war in East Africa. Just around the corner from the Red Sea lies Aden, keeping watch on Empire shipping routes and on Italian operations across the Gulf. Hobiyo sodonkii bishii August ee sanadkaasi, ilaaladii ciidamada Ingiriiska ee fadhiya badda Cas waxay sheegeen in raxan maraakiibta dagaalka oo Talyaanigu leeyahay ay ka soo tallaabeen gacanka cadmeed, duulaanna ku yihiin magaalada dekedda ee Berbera, taasoo keentay inay Ingiriisku magaalada Berbera si degdeg ah uga baxaan. magaaladaasi Berbera waxaa laga daadguriyay ciidamadii Ingiriiska iyo xaasaskoodii iyadoo askartii dhalashadoodu ahayd Bangaalka iyo Sawaaxiliga loo qaaday dhanka magaalada Nairobi, askartii Soomaalida ahayna la geeyey magaalada Jabuuti, qoysaskoodiina loo qaxiyay dhanka magaalada Cado. bara saabkii Ingiriiska ee Soomaaliland iyo eygiisu waxay ahaayeen kuwa ka baxayay magaalada Berbera. bishii March 1940 ciidamada Ingiriiska ayaa dib isu soo abaabulay oo duulaan ku soo qaaday ciidamadii Talyaaniga ee Berbera ka qabsaday halkaas oo dagaal qadhaadh ku dhex maray. ciidamada Ingiriiska waxa uu suura gashay goor dambe inay Talyaaniga ka saaraan deegaanadii uu ka qabsaday isla markaana gacanta ku qabtaan magaalada muhiimadda weyn lahayd ee Berbera oo wixii intaa ka dambeeyey ay Ingiriisku ka bilaabeen mashaariic horumarineed oo ka mid ahaa dabka Leyr Tiriga oo markii ugu horreysay
lagu xiray wadooyinka magaaladaasi markii uu dhamaaday dagaalkii labaad ee dunida sanadkii 1954 waxa Soomaaliland ka bilaabay dhawaaqii xornimada oo ku socda hanaan madaniya oo aan hubaysnayn kuwaas oo markii dambe u gudbay ururo siyaasadeed oo gumanaba doona ugu dambeyntii 26-kii Juun sanadkii 1960-kii Soomaaliland waxay madax bannaanideeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska xilligaa waxaa hadalla taariikh ummadda u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaar oo waqtiga ahaa mas-uulkii u sarreeyey siyaasadda Soomaaliland waxay tahay in la wada maqlay maanta waxay ahayd in Secretary Secretary-ga jawaabtiisii waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulliyadkooda dhalisantihiin baanu maraynaya maalintii aanu maalintii isniintii ayaan hadalkii istaad markaa waxaan maya dowladda Ingiriiska awalba u sii go'nayd waxa ay doonayaan inay yidhaahaan hase ahaatee inbay meesha ku jirtay waxa la hubinayay waxaan la doonayaa dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo dad u qalmaanay gacantooda ay gelayso inay tahay in kale la hubsanayay dabeeta labadii casho horaan mase aragnayba baadni inuun arrinku la baadhayo dadka meesha jooga iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayo arrinku inaga wada dhab yahay iyo inuu maxay jibo arrinku inaga yahay la baadhayo bixi dabeetana markii taas caddaatay maalintii arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary magaalada dabeetana khudbadani kala sheegay ayuu akhriyay hadalkii waxa weeye guntiisi inaynu dowlad ahaano ayuu guntiisi noqday marka maanta waddo dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii hase ahaatee midkii ka dheer kana adag ayaa imikaanu gelaynaa dowladnimo loo qayliyaa dowladweyaan duuniina la yidhahaa waa suura gashaa maanta deennaba soo qaylinay helay dowladnimadiina hase ahaatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa marka iyadii maanta dagaalka kii u horreeyey ayaan maanta helaynu weyn garayn ku najaxnay kamaanta aynu u hadhayna kii ka weynaa buu ahaa waxaa nabiga laga sheegay sallallahu calayhi wasalam iyadoo laga soo baxay dagaal weyn markii laga soo fadhiistay asxaabtii wada daalan oo meel wada quban oo nin waliba maxay ahayd ee qoontiisii dhaacayo ayuu yidhi waa la yidhi dagaalkii yaraana maanta waynu ka soo baxnay kii weynaana imikaynu soo galo asxaabtii wada naxday baa la yidhi markaasaa la yidhi yaa rasuulullaahi dagaalkaynu maanta galay mid ka weyn ma aanu filaynin ka weyn waa maxay dagaalkana aanu soo galayna mid aynu caad ula dagaalamayni buu haa buu yidhi kaynu maanta gelaynaa imika galayna aynoo hadhayna waxa weeye kaynu nafteena la dagaalamaynay wixii xun iyo wixii san nafteena kaga celinaynay wixii xun wixii sanna ugu diraynay markaas innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saarna ama aynu waddankeena ka kaxayno dhammayn dhikaas way naga tegayaan gasideetan saban calankanu sugaynay eesaankiisa ahayno jerma weydo helaaqadayo sagal maanta daroorayo sigadinaga mayrayo saqdhaqaanu ahayne kiisoo saaray calceedo zamaladeo eegaaya xidiga mid la siiyo zaahirkii jelguuraya kahor intii aanu muddo toddobaad gudihiisa oo keliya midnimo aan la mahadin la gelin dalkii soomaaliya talyaaniga xornimadiis ka qaatay somaaliland waxa ay ahayd dal madax banaanidiisa haysta oo ay ka dhisan yihiin dhammaan haykalkii dowlad lahayd sida xukuumaddii golayaashii baarlamaanka iyo dowladaha hoose xisbiyadii siyaasadda lacag u gaara iyo weliba hay-adihii garsoorka oo ay taageerayeen ciidamada booliisku inkastoo muddo 30 sannadood ay ka shaqaynaysay midnimadii labada dowladood haddana ummadda soomaaliland waxay ahaayeen kuwa markiiba dareemay inay si fudud gacmahooda uga baxday xornimadii ay dhibka badan u soo mareen waxaana muddo yar kabacdii saraakiil balatiri oo dhallinyaraha oo reer soomaaliland ay sameeyeen inqilaab ay dowladnimadii soomaaliland ku soo celin lahaayeen hase yeeshee inqilaabkaasi ma noqon mid guulaysta waxaase isku daygoodu ka tegay dareen shacab oo muujinayay in ummadda soomaaliland ay ka fikireen sidii ay dib ula soo noqon lahaayeen madax bannaanidooda midnimadii kaga dhex luntay bilowgii sannadihii 80-aadkii qarnigeena dhaafina waxaa la aasaasay ururkii s n m oo horkacayay howlgallo naf iyo maalba loo horay oo dib loogu xoreeyay dalka soomaaliland 10 sannadood oo halgankaa hubaysanay socday kabacdina waxaa dintay xukuumaddii military ee xilligaa jirtay iyo dowladnimadii lagu mideysnaaba 18-kii may sannadkii 1919-kii shirweyne ay magaalada barco ku martageliyey golihii dhexe ee s n m oo uu shirgudoomanayay gudoomiye ku-xigeenkii ururkaasi mudane xasan ciise jaama
markii dambana noqday madaxweyne ku xigeenka Soomaaliya ayna ka soo qayb galay siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ka kala yimid deegaanada Soomaaliya ayaa shirka waxaa lagu miisaamay faa'iidada iyo khasaaraha ay ummadii waqooyigu ka heshay midnimadii 30 sanadood soo jirtay waxaana markii lagu gaamiyay qodobada ay ugu waaweynaayeen koow in Soomaaliland madax bannaanideedii dib loo soo noqoto labo in la dhiso dowlad gacanta ku qabata maamulka dalka saddex in la abuuro cadaalad dadka u dhaxaysa xukunka dalka iyo wax kastoo kalena si siman loogu qaybiyo beelaha Soomaaliland lana adkeeyo nabadgelyada waa kan mudan ee Aadan Axmed Diiri oo xilligaa shuruudaha ka dhex aqriyay go'aamadii waxgaradku ku gaadheen halkaas qodobka muddo dheer baa laga dooday aad baa loo lafa guray waxaa laga xisaabsamay qoodii loo bilaylacay 1930 sano ee aynu dowladda ahayn wixii faa'iido haddii aynu waqooyinahay aynu ka helay iyo wixii khasaare aynu soo gaaray baa si daba looga xisaabsamay may ahayn shir caadiseeeed mu ahayn way arrimaha si sadxiya arrimaha loo qaadanayo ama maxaa kuraaya laysaga dul cararayo ma ahayn shir afduuba oo maxaa kuraayayn wax la kala maroorsanayo waxa ahaa shir si dimuqraadiyad ah looga dooniyo oo cid waliba codkeeda iyadoo fara iyo fikraday qabto ay marka ka dooni ka soo jeedinaysa u ahaa arrintaa markii si dheer looga xisaabtamay waxay noqotay oo meeshii ka soo baxay in 1930 sano wax faa'iida oo la taaban karo saddex qodob baa laga helay qoyaga laftooda ku yimid dhibaato iyo tacab hawl badanna loo soo galay oo dadka inta xoogaa joog tahay waxweynta kadib berbera warshada sibirka ay yara berbera ka samaysan iyo wadada laamiga wax kale oo horumara uu weyn laga sameeyey waa la waayay kuwaasna sida ay ku yimaadeen waa la wadoo waxay ogahay warshada sibirka inay mararka qaarkood gaadhay in koonfur laga sameeyo dhagaxana laga guro waxaan kuhaha halkay makaa ka sameysa ilaa xadkayna gaadhida la ogyahay oo dadka xoogaa la ogyahay wax faa'iida intaas baagan ahaa laga soo qaaday waxaa dhinaca kale ku qornay oo yaro tuu in khasaaraha aynu hadda ognahay ee ugu weyn ee burburka iyo baabaa haysta maxaa kuhahayn ka muuqda magaalooyinkeenii ee nab iyo maalba baabaay loo baabaay inay ka yimaadeen israacii ay israaceen koonfur iyo waqooyi ayaa halkan soo baxay marka waxay noqotay labadii marka laysu miisaan inay miisaanku u badan yahay dhinaca khasaaraha sida ay ogeed waxaa laysku raacay oo shirkii isku raacay bal aragna israacii wuxuu inoo dhalee inaynu waqooyi gaari isu taago gaarkiisa isu taago aanu koonfur raacan oo aynu teena kala barqad baxna oo jaabino teena waqooyi gaari isu taago aanu raacan waa la shareecada islaamka qodobka isagaa markii runtii dood badan ma yeelan laakiin waxa weeye markii la eegay shuruucda kale ee maxaa kuraaya magac kasta waxaa loo bixiyey biniaadamka sameeyo ee aynu ku soo dhaqmi jiray markii la eegay dhaqan xumada iyo qiyamka ka lumay dadkii ee dhaqankii iyo qiyamka lumay mudadii dheeraaday maxaa kuraayeen taaquudkii dalka imanka laga xoreeyay xukumayay uu lagu abuuray ee aynu gaadhnay heer xaraanta iyo xalaashii aan wax kale socodo jirno la xalaashaday aad muddin xaraanta la xalaashaday marka aynu eegnay dadkeenna oo aqlabeediisu imanka tahayba ama xoogkiisu yahay dadkii dhashay waqti muddadaas aynu islaan ahayn kariban ama intii ku caqli eegtay ee lagaba yaabo inay u haystaan dahagaagaba inuu caan ka yahay waxaa laysla arkay inaan wax kale oo ina soo dabaali karaa bas waxa kale oo laysweydiiyey waxayna ka dagaalanay maxay ahaayeen waxay noqotay oo saldhig u noqotay cadaaladaha halkaana waxaa ka soo baxday baahideeda koowaad inay tahay cadaalad inaynu helo cadaaladda hagay ku jirtaa markaas weydiiyey
cadaaladu waxay noqotay diinta islaamka oo inay ku jirto. Waxayna dhigtay inuu wadaagsoonahay bahal iga qabyaala oo eex iyo imtixaan dabada ku wadata. Taana waxaa la isla gartay waxaa waxaasoo dhan lagaga bixi karaa inay tahay oo keliya innagoo ku dhaqana shareecada islaamka ee ilaahay noogu talagalay kownkan markuu ina dhigay isagu uu inagu abuuray inaynu ku dhaqanno oo masaalixeenu cid ka taqaana ilaahay uu ugu talagalay inaynu taa qaadanno ayaa iyadana la isla gartay. Halkaa waxaa la soo gelayay qodobkii hore la xidhiidha oo ah waxaa la yidhaahdaa hadday ugaasi taagan lahayn ixtiraaf maayo. Ixtiraafka cidda laga doonaya waa bini aadam. Bini aadamku yani maarta say doonaya reydan sa ixtiraafka laga helayaaba ayaa la leeyay markaa. Annagu waxaanu isla garannay oo aanu mudnaanta siinay ciddaynu raali gelinayna inay noqoto ilaahay. Ilaahay baa markaa quluubta bini aadamka xukuma. Isaga ayaa markaa cid walba inoo soo qasbi doona oo inoo fudaydin doona haddii aynu dariiqiisa raacno ku toosnaanona waxaan ku kalsoonahay inayna wax dhibaata la kulmaynin. Marka aan sida aaminno aan ku kalsoonaano aan u wada diyaar garowna inay siinno qodaalna waxaa haddaynu sidaa ku toosnaano cagta saara wagaagaan ina wax socdaad ayna wada maleya magaqaani walooba dhinacaaga ugu diyaar garow. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la sugo nabadgelyada waqooyi. Taas waxa weeye oon wan ku jirin in baahida koowaad mudda ay tahay oo haddii aan nabadgelaysiin waxyaalahan aynu ka soo hadalo oo dhan waxba ka jiri maayaan. Wax la horumar jiri maayo, dowladnimo jiri mayso, walaalnimada aynu ku wada fadhinaana jiri mayso, wax alla wax suroobayaan ma jiraan. Sidaa awgeed iyadana si wadajir ah ayaa laysla gartay oo laysugu waafaqay in nabadgelyadii waqooyi laga shaqeeyo oo la sugo allana lala kaashado ilaahay nala qabto. Qodobka afraad wuxuu ahaa in si dhabta ah loo dhiso dowlad waqooyi oo loogu dhawaaqo. Taas iyadana waxaa keenay waxa aynu imika ku soo jirnay muddo saddex bilood iyo dheeraadna hadda xor ahayn aynu dalka joognay. Dowlad la-aantu dhibaatada ay leedahay waynu soo wada taabano u aragnay. Markaa baahida jirta awgeed ayaa qodobkaasna meesha loo keenay. Iyadana waxaa la codsanayaa oo madaxda ururka laga codsanayaa in si dhaftaa dowlad loogu dhawaaqo waqooyi. Taasina qodobka badi. Qodobka shanaad waxa weeye in golayaasha ururka iyo dowladdaba si cadaalad ah loogu qaybiyo beelaha waqooyi degan. Allahu akbar. Shareecada islaamka aynu qaadano ay nafaraysa, walaalkinimadeena ay nafaraysa, wadadhaqankeena ay nafaraya, kuwada dhaqanaanayno maxaan ku dhahay deen walaal ahaan mayna haddaynan cadaalad wax ku qaybsano ayna ku wada dhaqan bi ayu wasiira wax kasto aynu qaybsanayno iyo wax kasto ayna dhex yimaada waayna cadaalad ku dhismaada wey.